kooban kale oo lagu soo dhaweynaya ciyaartooydii gabdhaha ee kubadda kolayga ee kusoo guuleystay tartankii kubadda kolayga ee maamul goboleedyada dalka ee lagu qabtay Garoway ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose ee dowladda soo socota, xiriir kubadda cagta, xiriir kubadda kolayga ee Soomaaliya, ururada haweenka maamulka gobolka Banaadir, ururada dhallinyarada maamulka gobolka Banaadir, ciyaartooydii horyaalka heer koowaad iyo heerka labaad ee dalkeena Soomaaliya, fanaaniin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay inay kasoo qayb galaan xalfadan oo lagu soo dhaweynayay gabdhihii kubadda kolayga ee kusoo guuleystay tartankii lagu soo gabagabeeyey Garoway. Ugu horeen waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheikh Yuusuf Xuseen Jimcaale, waxaana uu sheegay ballanqaadkii ay sameeyeen gabdhaha gobolka Banaadir u matalaya tartanka kubadda kolayga ee Garoway lagu soo gabagabeeyey inay kasoo baxeen, isla markaana sidaas oo kale xalfad oo u qabtay markii ay ka baxayeen Muqdisho, caawana sidaas oo kale lagu soo dhaweeyey aqalka dowladda hoose. Meelahan oo kale markaan ka hadlayo, waxaan ka hadli jiray mashruuca la dhihi jiray dalkan ku dhiso hal doolar, taasna waxaa caawiye kaafiya gembiyo yaryarka ee ubaxa ahaa ee gobolka Banaadir iyo Ribaad ayaa iga kaafiyey. Marka waxaan leeyahay dareenkaas waa tabsiin, garaashadaasna waa leedihiin aan leeyahay, maxaa yeelay halka doolar bixiya iyo beri say ahaad iyo markii heesaha la isku ahaad iyo waxay isugu tegaysay mashruucii dalkana ku dhisa hal doolar oo la neexneexina ay isugu tegaysaa, wixii laga faa'iidana waa la arkay. Marka taas waxaan leenahay meel kastoo joogno iyo cid kastoo la kulannaba, waxaan rabaa risaalo la qaado ama fariin la qaado inay noqoto gabar kasta gabadha la saaxiib ah inay tidhaahdo dalka ku dhisa hal doolar maxaad ku darsatay inay tidhaahdo, waxaan rajaynayaa wax badan ay kasoo kixi doonaan. Intaa kadib caawa xafladaha iskuma dara, reerku geela waa u kala suntan yahay la yidhaahdaa, caawa geela wuxuu ku suntan yahay gabdhihii koobka ka keenay Puntland ee gobolka Banaadir. Ciyaarihii gobollada ayaan ku marti gelinay magaalada Muqdisho, ciyaar wanaagii dhallinyarada inay la yimideen aakhirkii annagoo garwaaqsan inaan martidayda soo dhaweyno ayaan koobku ku maamuusnaana idinka ku guulaysta. Laakiin koobkii la geeyey Garoway waxaa caawa ka keenay gabdhaha yaryarkaa nuulaayo ifaayo ayaa ka keenay. Heesta kale gudoomiyaha ururka haweenka ee maamulka gobolka Banaadir Jawaahar Barqab ayaa u sheegtay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo marti sharafkii kasoo qayb gashay xalfadda lagu soo dhaweynayay gabdhaha kubadda kolayga ee gobolka Banaadir u matalaya tartankii kusoo ilaaday Garoway ayaa u sheegtay in gabdhaha ay yihiin lafdhabarta bulshada, isla markaana mar walba laga filan karo guul sidan oo kale inay u keenaan gobolka Banaadir. Intii aan anigu joogay caasimadda gobolkan aan ka shaqaynayna isleeyahay, waa habeen mucadarale, waa habeen aan isleeyahay, waa habeen taariikhi ah, waa habeen baaldahaba uga gelaysa horumarka iyo guulaha gobolka uu ku faani doono. Gabdhaha ma gaari doono waalkii, waxaan rabaa horumarka iyo bilicda gobolka. Lafdhabar waxaa u ah haweenka gobolka Banaadir, waxaan ku gaarnay mudane gudoomiye muddadii aad joogtay ayaan rabnaa inaan ka marqaati kacno. Hadday gabadh musishina mulaxana garaacayso oo heesayso, mirihiina anagu aan tirinayno, kubaddani ay lalinayaanu shabaqa ku soo luleen, koobkiina hortaada la keenay. Adeegayaashii bulshada haddaan nahay, gabdhahan bahda isboortiga macalimaddan ay guul soo haysay, waxaan isleeyahay caawo, waxaan u mahadcelinaynaa maamulka gobolka Banaadir dan walbaba wuxuu ka buuxiyey doorka haweenka ay lahaayeen. كريم محمود شدن ستار تي في مقال هذا مقدشو. نيس